xog cusub ayaa laga helay qofkii fuliyay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xog horudhaca ayaa laga helay cidii ka dambeysay qaraxii shalay galab ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ahaa ismiidaaminkaasi oo dhaliyay khasaare, dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray mas-uuliyiin fara badan. Xogta laga helay saraakiisha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaysa in qofka qaraxa fuliyay ee ismiidaamiyey ay ahayd haweeney la socotay gabadh indhoola ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsanayd arrimaha nadaafadda ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyada oo isu muujisay in ay kaalmaynayso haweeneyda indhoolaha ahayd oo uu dhowaan magacaabay guddoomiye yariisow si ay arrimaha nadaafadda uga qayb qaadato. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga Maxamed Tulluh, oo aan isagu tegin sirkii amniga ee shalay la qarxiyey, ayaa laga soo xigtay in haweeneyda la tuhunsan yahay in loo fududeeyey in ay gasho xarunta maamulka gobolka Banaadir, isla markaana baaritaan u socdo si loo ogaado wixii dhacay. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo oo baaritaankeedu adag yahay, iyadoo aan jawaab loo helin sida qaraxan uga dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana afhayeenka howlgallada ururkaasi u shaaciyey in ay weerarkan la beegsan rabeen wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Aswana oo xarunta gobolka Banaadir shalay tegay, balse ka tegay saacad ka hor xilliga uu qaraxa dhacay. Qaraxa laga fuliyey gudaha xarunta gobolka maamulka Banaadir iyo hoolkii shiraarka xaruntaasi xilli uu socday shir amniga ku saabsan ayaa loo arkaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday dadaalkii amniga caasimadda ee dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe sheegtay in uu soo hagaagay, waxaana qaraxan u dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan sida loo sugo amniga iyo qorshayaasha Al-Shabaab oo aan lagu guuleysanin in laga hortago, iyada oo arrinta ugu weyn ay tahay meesha uu shirku ka socdo, sababta uu qof u tegay. Dhanka kale, ismiidaamiyaha ayaa ahaa dumar. Haddaba Al-Shabaabku waqtiyo kala duwan ayay u adeegsadeen ismiidaamin dumar. Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan weeraro ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weerarada oo isugu jira kuwo toosa iyo kuwo qaraxya ah ayaa waxay Al-Shabaab ay la beegsadaan xarumaha dowladda iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta. Al-Shabaab waxa ay weerarada ay geystaan u fuliyaan siyaabo kala duwan, waxaana kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan Al-Shabaab ayaa geystay 4 weerar oo ismiidaamin ahaa oo ay fuliyeen dumar tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii. Weerarkii ugu horreeyey ee ay fuliso qof dumar ah ayaa ahaa midkii lagu dilay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Cabdishakuur Xasan, Allah u naxariiste, kaasi oo 10-kii bisha Juun ee sanadkii 2010-kii ka dhacay gurigiisa, waxaana fuliyey gabadh isa soo miidaamisay. Sidoo kale bishii Abriil 4-teedii sanadkii 2012-kii haweeney walxaha qaraxa isku soo xidhay ayaa 10 qof waxay ku dishay xarunta tiyaatarka qaranka. Qarax iyo gaari haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii Febraayo 20-keedii sanadkii 2015-kii waxa uu ka dhacay hoteelka Santaral ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen 20 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Weerarkii 4aad oo ay fuliso haweeney ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir oo war cusub ka soo saaray xaaladda caafimaad ee guddoomiye yariisow, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saarax Dheere ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka injineer yariisow oo ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Saarax Dheere ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ay aad u soo hagaagayso. Qoraalka ayuu sidoo kale ku yiri shacabka Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel, waxaan ka codsanaynaa in ay istajiyaan isla markaana ducada ugu soo kaalmeeyaan
intii shalay waxyeelladu ka soo gaadhay falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay aqalka hoose ee magaalada caasimada ee muqdisho. Guddoomiye yariiso iyo qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shalay dhaawacmay ayaa la filayaa in dalka Qatar loo qaado maanta si halkaas loogu soo daweeyo. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa sheegay in uusan jirin bog been abuur ah oo Facebook lagu samaystay, kaasi oo iska dhigaya in uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho. Saalax Dheere oo boggaasi tixraacaya ayaa yidhi waa beej been abuur ah oo aan waxba ka jirin, isla markaana sawiradiisa Photoshop lagu sameeyey. Waxaan ku baaqayaa in aan lagu qaldamin beejka been abuurka ah ee tan iyo shalay la isla dhex marayo social media. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi ka kooban wasiiro xil dhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir u xil saartay in ay ka shaqeeyaan xaaladda dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Guddiga waxay gurmad degdeg ah u samayn doonaan dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay qaraxa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed. Sidoo kale, xoghayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ka tacsiyeeyay weerarkii ismaydaaminta ahaa ee ka dhacay xafiiska maayarka magaalada Muqdisho. Qaramada midoobay waxaa ka go'an si xoojinta taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed ee ah sidii loo heli lahaa nabad, xasilooni iyo horumar, ayuu yidhi afhayeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan magaalada Muqdisho, James Aswana, oo daqiiqada yar un kadib kolkii uu qaraxu ka dhacayay xarunta gobolka Banaadir kasii maqnaa, isaga oo maalinnimadii shalay kula sugnaa guriga dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo uu shir kula lahaa madaxda, qaarna ay dhinteen qaarna ay dhaawacayeen. Waxaa la sheegay in ugu badnaan 5 daqiiqo oo keliya uu kasii maqnaa xilliga uu qaraxu ka dhacay halkaasi. Qaraxa ayaa waxaa ka dambeysay haweenay xidhatay waxyaabaha qaraxa oo la sheegay in ay gashay xafiiska oo uu shir ka socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Haweenaydan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay qof ka shaqeyn jiray aqalka la qarxiyey, isla markaasina u qaabilsanayd dhinaca nadaafadda. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay 6 qof oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaal, agaasimayaal iyo dad kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay 6 qof oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariisow. Guddoomiye Yariisow waxaa lagu daweynayaa isbitaalka Digfeer oo hadda loo bixiyey Urduqaan. Waxaa ila ku dhow maamulka ay sheegayaan in 2 qalliin lagu sameeyey, ayna suuragal tahay in dalka dibaddiisa loo qaado, iyada oo warar dheeraadi ay sheegayaan in saaka magaalada Muqdisho ay soo cagadhigatay diyaarad ay soo dirtay dowladda Qatar, taasi oo u qaadaysa dalkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dhinaca dhabarka madaxa, isla markaasina xaaladiisu ay xoogaa khatar tahay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxayna tilmaameen in bartilmaameedku uu ahaa wakiilka xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Aswana. Wax yar ka hor qaraxa ayuu sargaalka u dhashay Mareykanka ka baxay dhismaha maamulka gobolka Banaadir. Xarunta gobolka Banaadir waxay ka mid tahay xarumaha dowladda ee sida weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Ilaa iyo hadda waxaa la fahmi la'yahay sababta qofkan intuu ka soo gudbay intaasi oo checkpointi uu u soo dhex istaagay goobtii uu shirku ka socday, iyada oo wararku ay sheegayaan in uu yahay qofku qof ka shaqeyn jiray, mid ka shaqeyn jiray guriga, isla markaasina ka mid ahaa dhinaca nadaafadda. Balse haddana waxaa la laqila yahay sababta ay ku dhacday in intaasi oo qof intuu soo dhex maro oo uu soo gudbo uu soo dhex istaago halkii uu shirku ka socday. Waa arrin aad u yar Al-Shabaab in ay isqarxin u adeegsadaan qof dumar ah, welina ma cadda waxa sababay in si fudud ay ku gasho gudaha xilli uu socday shir amniga ku saabsan. Qaraxan wuxuu imanayaa kadib 2 maalmood ka hor oo qarax ka dhacay barkan darool oo ku taala kilomitr 4, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 17 qof. Sidoo kale, horaantii bishan ayay Al-Shabaab weerareen hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen 26 qof, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi ayaa la sheegay in ay yihiin dadka hormuudka u ahaa bulshada, iyada oo ay isugu jireen qaar u shaqeeya dowladda iyo
iyo dad kale oo ganacsato iyo maalqabeen ah, isla markaasina dhammaantoodba ahaa dadka hormuudka u ah bulshada Soomaaliyeed. Qaraxan ayaa isaguna sidoo kale ka dhacay magaalada Muqdisho. Xarunta dowladda hoose ayaa iyagana dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ay yihiin dadkii madaxda u ahaa ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ahayd in si weyn loo ilaaliyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa wax cad weeye in aan dagaal kula jirno, waxa ugu yeeray argagixisada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee la duufsaday. Dagaal aan kula jirno shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dagaalkaasi lagu hayo argagixisada in ay ku gacan siiyaan dowladda, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdixayir Maareeye oo saxaafadda u warramayey. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tulluxo ayaa shaaciyey sir culus oo ku aadan weerarkii xoogganaa ee shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Tulluxo ayaa sheegay weerarkaasi in ay hagayeen dad ku sugan gudaha dhismaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay baarayaan cidda la shaqaysay haweeneyda isqarxisay oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan tahay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oy u qaabilsanayd dhinaca nadaafadda. Guddoomiye Maxamed Cabdullaahi Tulluux ayaa intaasi ku daray in dib loo baarayo waxa ay duubeen kaamarooyin ku xiran xarunta si loo ogaado sida ay wax u dhaceen. Qaraxan oo ay sheegatay xarakada Al-Shabaab isla markaasina ay ku dhinteen guddoomiyeyaal iyo agaasimayaal heer gobol, ayaa waxaa la isweydiinayaa sida ay ku suura gashay weerarkaasi oo intuu qof shacabi dadka soo dhex maro oo ugu yaraan 12 checkpoint u soo gudbo uu u yimaado halkii uu shirku ka socday. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi gaar ah u saartay dhacdadan, kuwaasi oo sidoo kale ka shaqayn doona sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeelloobay qaraxaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa dhaawaciisa laga dayrinhayaa, waxaana hadda magaalada Muqdisho soo gaadhay diyaarad ka timid dalka Qatar, taasi oo u qaadaysa dalkaasi isla markaasina lagula soo tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Maalintii daraata unbay ahayd markii dowladda Qatar lagu eedeynayay in ay qayb ka tahay qaraxyada ka dhaca Soomaaliya, iyada oo wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka uu sheegay in uu hayo cod sir ah oo safiirka Soomaaliya iyo nin ganacsada reer Qatar ah ay ku wada hadlayaan, iyaga oo sheeganaya qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba Boosaaso, kuwaasi oo ay uga dan lahaayeen sida ay sheegeen in ay Imaaraadka ka caydhiyaan waddanka Soomaaliya, isla markaasina Qatar ay ku wareegto dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Dowladaha Carabta ayaa in badan lagu xantaa in ay ku lug leeyihiin qaraxyada ka dhaca Soomaaliya, iyada oo wargeyskan uu sheegay in uu hayo caddayn rasmi ah, isla markaasina loo baahan yahay in ay dowladdu dib u fiiriso. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in arrintaasi ay suurtagal tahay lana qaadan karo loona baahan yahay in dib loo eego, balse arrintaa waxaa ku gacan saydhay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay Qatar in ay arrinta ka hadashay, isla markaasina hadalkeedii ay ku qanceen aanan loo baahnayn in la baaro arrintaasi maadaama oo Qatar ay warcad keentay. Xog cusub ayaa laga helayaa qofkii fuliyey qaraxi ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Xog horudhaca ayaa laga helayaa cidii ka dambeysay qaraxi shalay galab ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ahaa ismiidaamin, kaasi oo dhaliyay khasaare, dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaadhay mas-uuliyiin fara badan. Xogta laga helay saraakiisha amniga iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegaysa in qofka qaraxa fuliyey ee ismiidaamiyey ay ahayd haweeney la socotay gabadh indhoola ah oo maamulka gobolka Banaadir u qaabilsanayd arrimaha nadaafadda ee dadka baahiyaha gaarka aqaba, iyada oo isu muujisay in ay kaalmaynayso haweeneyda indhoolaha ahayd oo uu dhowaan magacaabay guddoomiye Yariisow si ay arrimaha nadaafadda uga qayb qaadato. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga Maxamed Tulluux, oo aan isagu tegin sirkii amniga ee shalay la qarxiyey, ayaa laga soo xigtay in haweeneyda la tuunsan yahay in loo fududeeyey in ay gasho xarunta maamulka gobolka Banaadir, isla markaana baaritaan u socdo si loo ogaado wixii dhacay. Xarunta gobolka Banaadir ayaa ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo oo baaritaankeedu adag yahay, iyadoo aan jawaab loo helin sida qaraxan uga dhacay.
al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana afhayeenka howlgallada ururkaasi u sheeciyey in ay weerarkan la beegsan rabeen wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Aswan oo xarunta gobolka Banaadir shalay tegey, balse ka tegey saacad ka hor xilliga uu qaraxa dhacay. Qaraxa laga fuliyey gudaha xarunta gobolka maamulka Banaadir iyo hoolka shiraarka xaruntaasi xilli uu socday shir amniga ku saabsan ayaa loo arkaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday dadaalkii amniga caasimadda ee dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambe sheegtay in uu soo hagaagay, waxaana qaraxan u dhaliyey su'aalo badan oo ku saabsan sida loo sugo amniga iyo qorshayaasha Al-Shabaab oo aan lagu guuleysanin in laga hortago, iyada oo arrinta ugu weyn ay tahay meesha uu shirku ka socdo, sababta uu qof u tegay. Dhanka kale, ismiidaamiyaha ayaa ahaa dumar. Haddaba Al-Shabaabku waqtiyo kala duwan ayay u adeegsadeen ismiidaamin dumar. Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan weerarro ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weerarrada oo isugu jira kuwo toosa iyo kuwo qaraxyo ah ayaa waxay Al-Shabaab ay la beegsadaan xarumaha dowladda iyo goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta. Al-Shabaab waxa ay weerarrada ay geystaan u fuliyaan siyaabo kala duwan, waxaana kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan Al-Shabaab ayaa geystay 4 weerar oo ismiidaamin ahaa oo ay fuliyeen dumar tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 2010-kii. Weerarkii ugu horreeyey ee ay fuliso qof dumar ah ayaa ahaa midkii lagu dilay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Cabdishakuur Xasan Allaha u naxariiste, kaasi oo 10-kii bisha Juun ee sannadkii 2010-kii ka dhacay gurigiisa, waxaana fuliyey gabadh isa soo miidaamisay. Sidoo kale bishii Abriil 4-teedii sannadkii 2012-kii haweenay walxaha qaraxa isku soo xidhay ayaa 10 qof waxay ku dishay xarunta tiyaatarka qaranka. Qarax iyo gaari haweeney isqarxisay ayaa sidoo kale bishii Febraayo 20-keedii sannadkii 2015-kii waxa uu ka dhacay hoteelka Santaral ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen 20 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Weerarkii 4-aad oo ay fuliso haweeney ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir oo war cusub ka soo saaray xaaladda caafimaad ee guddoomiye yariisa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saarax Dheere ayaa faahfaahin cusub ka bixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka injineer yariisa oo ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Saarax Dheere ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ay aad u soo hagaagayso. Qoraalka ayuu sidoo kale ku yiri shacabka Soomaaliyeed ee samaha iyo wanaagga jecel, waxaan ka codsanaynaa in ay istajiyaan isla markaana ducada ugu soo kaalmeeyaan intii shalay waxyeelladu ka soo gaadhay falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay aqalka hoose ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye yariisow iyo qaar kale oo ka mid ah mas-uuliyiintii shalay dhaawacmay ayaa la filayaa in dalka Qatar loo qaado maanta si halkaas loogu soo daweeyo. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa sheegay in uusan jirin bog been abuur ah oo Facebook lagu samaystay, kaasi oo iska dhigaya in uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho. Saarax Dheere oo boggaasi tixraacaya ayaa yidhi waa bej been abuur ah oo aan waxba ka jirin, isla markaana sawiradiisa Photoshop lagu sameeyey. Waxaan ku baaqayaa in aan lagu qaldamin bejka been abuurka ah ee tan iyo shalay la isla dhex marayo social media.